goobeen oo kismaayo dhanka waqooyi ugu beegan 15 kilometir waa deegaankii noqon lahaa meesha ay dalxiisayaasha dunida Soomaaliya kaga soo booqan lahaayeen marka loo eego qeyraadka badan ee la kumanaystay oo halka wabiga Jubba oo kaga daro badweynta Hindiya xoolo dhaqashada iyo beeraha ayay sidoo kale ku wacan tahay dhammaan bilaha sanadka oo dhan waa deegaan aad u bilix qurxoon leh imalo wanaagsan isla markaana soo jiitay indhaha hareeraha wabiga waxaa ku teysan geedo qunbo naarjiina iyo beero kuwa oo qof walba oo yimaado ku reebaysa xasuus aan goyn waa deegaan taariikh fog ku leh dhulka gobolada dalka Soomaaliya kuna aan baxsan waqtigii gumaysaha iyo ka horbaaka ganacsiga dalaga maxamed ibraahim hoola oo ka mid ah dadka deegaanka oo inta badan ku nool goobeen ayaa iga waramay taariikhda iyo marxaladihii ay soo martay goobeen waa kuul aad u taariikh dheer taariikh ah murmur iyo dagaalii waxba halkay sida ogteenba waxa waaye muddooyinkan u dhulka waa dadku waa barakaa hadda barakaa hadda aan ku soconay waa kuul ilaa waqtigii talyaanigii ilaa saacaddaas oo meesh kale oo soo kismaay ka shidaal qaado kismaay haddaad maqashaan waa isku daraha goob weyn jubbaland haddaad maqashaan wabiga jubba waa kan meesha maraayo waa tuul ka taariikh dheer kismaayo dad waxa ku nool shacaba beeraley iyo xoolaley iyo kalluumaysi ah iska masaakiin ah waxba haysan inkastoo aysan helin maalgelin ku habboon haddana waxay samaynaysaa horumaro si tartiib ku socda dadka deegan oon ka badnayn 500 oo qoys waxay ku tiirsan yihiin beeraha xoolaha iyo kulumaysiga maxamed faarax deeq waxa uu ka mid yahay kulumaysatada ku nool deegaanka goobeen waxaan kula kulmay jiinka wabiga isagoo ku guda jira holmaameedkiisa shaqo wuxuu ii sheegay inay jiraan fursado badan oo ay ka mid tahay dhaqashada xoolaha kulumaysiga iyo beeridda dalaga fursadaha ka banaan meeshan waxaa ka mid ah malaayiga haddii aad aragto badda haddii aad aragto wabiga labada noocba waxaa laga helaa isku darka meel ugu yimid iskaga waxaa lagu gaaraa doomanka aan arkaysaan oo huuriga ah aan subaxi ku shaqo tagnaa 5 saacna waa ku soo noqonaa baabuur aan qaadanaa kismaaya loo qaadaa malaayigan oo laga soo saaro shabaagyo yaryaro waxaan haysanaa oo caag ah kuwaasaan ku xamaalanaa ninkii oo janis haysto doon heli karo janis oo ku faa'iidaysan lahaabo kaas maalintii ugu yaraan waa baabuur waa ka rarnaa halkan waa halkay isaga daraan biyaha wabiga Jubba iyo badweynta Hindiya dadka qaarkii way ku adag tahay inay halkan soo gaaraan si ay u arkaan balse inaan halkan soo gaaro waxay igu qaadatay inaan muddo 5 saacadood aan u soo lugeeyo si aan halkan u soo gaaro ma ahan dalxiis oo kaliya balse goobeen waxaa ka banaan fursado maalgashi oo badan sida kalluumaysiga iyo beeraha maadaama hadda ay tahay goob amni ah oo ku taala meel istaraatiiji ah Abshir Yuusuf Maxamed wuxuu ka mid yahay aqoonyahanka ku nool magaalada Kismaayo wuxuu ii sheegay inay jirto fursado waaweyn oo maalgashineed oo laga sameyn karo deegaanka goobeen goobeen marka waa runtii waa meel ku habboon dalxiiska marka aad fiiriso wabigii iyo badii oo isa saaran oo meeshii ay isku daraayeen ah cagaarka dhulka marka roobka uu dooyo barwaaqada dhacaysa waa meel u baahan in loo dalxiisto sidaa darteed jaanisa ka banaan dalxiis waxa waaye dadka inta badan dalxiiska soo dhaweeya oo kale ama wasaaradda dalxiis ha noqoto ama dad ganacsata ha noqoto ama kambini ha noqoto inay ka sameeyaan beero loogu talagalay dalxiis oo qofka markuu waddankii imaado ama qofka waddankii sii joogay ah meel uu ku nasan karo ku soo dalxiisi karo eelkiisa uu kula soo damaashaadi karo xayawaano lagu xanaaneeyo runtii waxaan sidii karaa jaaniska waa jaanis bannaan Jubbaland oo deegaanka goobeen u aragta in dhaqaale weyn laga sameyn karo balse weli waxay qorsheynaysaa diyaarinta mashaariic waaweyn oo laga faa'iideysan karo oo laga hirgeliyo deegaanka goobeen agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cali Dabiici Faarax ayaa yiri waxaa jira mashaariic laga fulinayo deegaanka goobeen si dalxiisayaasha dunida ay ugu soo dalxiistaan maadaama dowlad goboleedka Jubbaland ay xoogga saarayso sidii loo horumarin lahaa deegaanka dalxiiska ku wanaagsan ee ku yaala gobolka goobeen runtii waxaa loo wada arkayaa inay tahay xarunta hadda ee kaliya ee dalxiiska ku haboon waa number 1 marka xigta waxaan leeyahay marka ka wasaarad ahaan waxa kaga aadan waxba inooga diyaarsan qorshe weyn ba inooga diyaarsan waxaan xitaa doonaynaa inaan ka sameyno arrimihii dalxiiska ee hotel Wamo ee hadda dalxiiska la degay xitaa inaan xagga u rari doono ka wasaarad ahaan waxaan hadda diyaarinaynay policy ama sharci ah qaban kara qofka ku xadgudbo qofka dalxiisaga ah ama haddii qofka dalxiisaga uu xadgudbo maxaa qabani karo maadaama amniga maanta Soomaaliya uu dhan uu iska yahay mid maaragtay iska yar hooseeyo laakiin alxamdulillah Jubbaland aan ku faanayna maanta nabad aan haysano
qorsho wanaagsan ba inoo degsanaa oo inooga taagna in waxaan doonayna hotel waamo iyo wixii lagu ogaan jiray lagu garan jiray in muxuu hadal xisayaasha waxaan xitaa doonayna insha Allah ta'ala wasaaradda dhismaheeda inuu noqdo goobayn haduu Ilaahay karaa noqdo marka qorsho fiican baan haynaa haduu Ilaahay karaa noqdo waxaan leeyahay dalku waa dalkiina gobolku waa gobolkiina imaada oo maalgashada een hantida aad banaanka kula maqantiin runtii waxa u baahan in laga faa'iido wiilka tahriibaya hadii dadkaas ay yimaadaan oo ay damcan ay wax maalgashadaan you know midka tahriibay wiilka iyo gabadha tahriibayso yaa xitaa waxay u noqoni kartaa in hor istaag ku noqoto wadanka uu shaqo ka helo marka walaalayaal laalinta tahriibaysa qayb ka tiine wadankii Soomaaliya goobayn Soomaaliya Jubaland Soomaaliya adbal masantin Abdullahi Ahmed Kulmiye warbaahinta qaranka Soomaaliyeed deegaanka goobayn ee gobolka Jubada Hoose